dowladan way ka nasii badnayd dowladihii ka horreeyey. Marka la barbar dhigo dowladdii Xasan Sheekh ama marka la barbar dhigo dowladdii Sheekh Shariif ama marka la barbar dhigo dowladdii Cabdiqaasim Salaad ama Cabdullaahi Yuusuf, waxay ahayd dowlad ay shacabka Soomaaliyeed si weyn oo weyn oo aanan la arag taariikhda mucaasarka, taariikhda Soomaaliya dowlad sidaa loo soo dhaweeyey lama arag. Dowladdii sidaa loo soo dhaweeyey, waxaan soo xiganayaa madaxweynaha laftirkiisa. Madaxweynaha markii uu ololeynta ku jiri jiray 2006 ayuu wuxuu yiri siyaasadda Soomaalida waxyaabahay ka khaldan tahay waxaa ka mid ah usha waxaa loo dhiibtaan inaad ka qaadan karto. Dadka dowladdiisa ku jira waxa weeye dad uu usha u dhiibtay, waxaa ka sii ceeb badan oo uu dadka kale ku dhaliili jiray. Waxay ahayd in uu keenay dad aanan dadkooda matalin. Waxa uu keenay siyaasad dhaqanka Soomaalida ay ka gudubtay. Markii la soo dhaweynayey madaxweyne Farmaajo, dadkii soo dhaweynayey qabiil ajendahooda kuma jirin. Qof maskaxdiisa dhalinyaradii iyo dadkii damaashaad ka sameynayey iyo dadkii maxaa guurada hubka ridayey, qof ay maskaxdiisa ku jirtay qabyaalada ma jirin. Waxa weeye qof walba waxa uu hanqaltaagayey in marka la fiiriyo musharaxiinta meesha joogay in ninkan siyaasadii uu yiri waa meel marinaya, dhisidda ciidamada, adeegidda, inuu oday Soomaaliyeed noqonayo, waxyaalo fara badan ayaa markii la isku soo xooriyo ayaa quluubtii iyo maskaxdii ummadda Soomaaliyeed soo jiitay. Haddase waxaa muuqata haddii ay jirto isla xisaabtan shakhsiyadeed, war anigii saal ii jeclaa oo saal ii soo dhaweeyey xaggee wax ka xumaadeen? Su-aalahaas ma jirto. Dowlad wanaag ayaa ka mid ahaa waxyaabaha uu aadka dadka ugu celcelin jiray. Dowlad wanaagii marka la fiiriyo uu sheeganayay dowladda hadda jirta, marka la fiiriyo doodii garowe lagu soo bandhigay ee ah in lagu fashilmay howlihii loo igmaday, shirkii lagu qabtay London, dowladdu waxay soo bandhigtay qorshe ammaanka ay wax uga qabanayso. Qorshahaasi wuxuu ahaa wada shaqayn dhex marta, wada shaqayn hufan, wada ogol ah inay dhex marto dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, in dib loo qaabeeyo ciidamada ammaanka ee Soomaaliyeed, in waddankan ammaankiisa la xoojiyo si ciidamada ajnabiga ee waddanka jooga ay xilka ugala wareegaan. Xaalka hadda amniga meesha uu maraya waad aragtaa, Jubbaland wax ka socda waad aragtaa, Galmudug wax ka socda waad aragtaa, Hirshabeelle wax ka socda waad aragtaa, magaalada Muqdisho laftirkeeda wax ka socda waad aragtaa. Nidaamka dimuqraadiga ah ee qofka uu ku yimid xukunka haddii uu damco inuu diido ama ka hor yimaado waxaa ka hor imaanaya mawjado waaweyn. Bil iyo 15 maalmood, 3 sano iyo 11 bilood ku dhawaad wixii uu ku sameyn waayey hadda ma samayn karo. Sida ugu fudud ee wax loo yeeli kara ayaa hadda waxay tahay in saamilayda siyaasadeed, madaxda gobollada, dowladda fulinta, dowladda dhexe fulinta, maadaama baarlamaanadii ay xilalkooda dhammaadeen, inkasto ay kororsadeen oo aanan loo aqoonsanayn kororsigaasi, iyo ururada bulshada rayidka ah, madaxda musharaxiinta inta isu yimaadaan in ay markii ugu dambeysay ay ka wada heshiiyaan nidaam doorasho xalaal ah
lagu qaban karo. Way. Haddii hadda waxaa laga soo gudbay xilligii la soo doortay 4 sano kadib maxaa jira xilibanada waxay ahayd sanadkii hore bishii December tabay qadiida. Wali way shaqeynayaan inkastoo ay leeyihiin ilaa aan aragno xilibana kale oo anaga na bedela meesha mobaylihiin karno. Madaxweynaha hadii 8 February maalintii la doortay waaye la gaaro ayadoo uusan jirin heshiis siyaasadeed dastuurkana waafaqsan haduusan jirin oo uusan weli dhicin wax maalintaas kadib dhici kara muxuu yahay? Waa shirkii maanta ay qabiilka Hawiye qabteen oo ay gogol u fidinayaan sida ay sheegeen qabaailka Soomaaliyeed si looga baaraadego wixii laga yeeli lahaa wixii xigay. Taa markay dhacdo waxaa laga yaabaa in qabaa'ilada Soomaaliyeed gogoshaa intay yimaadaan inay mustaqbalkooda ka wada tashadaan ama kala tashadaan. Laakiin sida hadda ay wax u muuqdaan xaaladda hadda jirta siyaasad ahaan siday u cakiran tahay iyo sida dadka ay talada ka go-odo aynan u soo hor istaageen shacabka oo waxa ka xumaaday. Haddii adigu wax kaa xumaadaan waxaa dhihi kartaa waxaan waa iga xumaadeen laga raali lahaado farsamo ahaanay u dhacday ama lagu soo celiyo shacabka Soomaaliyeed xilkii loo hayay haddii howlihii la egmaday ee fashilantay. Laakiin hal wax oo weyn ayaa meesha ka baxay, walwalkii laga qabay arrimaha amniga meesha ayay ka baxday sababo badan awoodood. Amniga 2007-2007 wixii ka horeeyay khalkhal xagga amniga waa jiray, laakiin hadda waxaa moodaa xaaladdu inay degayso maadaama shacabka Soomaaliyeed ay garwaaqsadeen in amnigooda aynan ogolaanin in khalkhal la geliyo. Shacabka Soomaaliyeed markaan leeyahay afkooda waxaa ku hadla ururada bulshada rayidka, culimada ku hadasha, dumarka ku hadla, waxaa ku hadla aqoonyahanada bulshada rayidka ah. Kulamadii ay qabanayeen bishii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay kulligood muujinayeen in ay doonayaan in siyaasadda lagu xaliyo nidaam siyaasadeed oo nabad ah, inayna dagaal rabin. Cid dagaal samayn karta aniga ma muuqato, hadday isku daydana waa fashilmaysa. Magacayga waa Saciida, waxaan ka yimaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Arebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.